ሰዎቻችን አልካ ይሄ ቪዲዮ አስብ ረመዳን ከሪም ጋይስ ረመዳን ከሪም ነው አና ከሽኑ ይብስ ረመዳን ከሪም because አንተ ነው ወሬ ረመዳን ከሪም አክቹሊ ረመዳን ከሪም ኢድ ምባረክ ትደርሱ ለኩል ወኒ ጁምለ ያ ጋይስ ቪዲዮ ብለግስ ሐመሬት ቪዲዮ ሺፕ ኢኑ ያማው because መርካ ዘው ካዕምርበና ሐደር ኩብላው ወጋ አንሱ እንቱ አት ከፈፈ ማይ አድ ሐጋ አት ቢ ፍሬሽ ማንቶ አዲያ ሰናይ ማንተ and video is a type of kids who are 10 wiilasha xuq qoray hin jikada cali cunayaal maanta waa la heeray waxa la yaa cunta karnisay xuq cunaysteen rafadaag 20 muro imaan yaa 20 days waxa la soo cunayna waxa ma karnin maanta waxa la yaa cuntina la cunaa waan lagu dhageyaa maanta xiligaana soo kacane afur afur saacad dibe bis Allah dibanna taa tanne maasha hadal ahmad waxa garna cadaan boogi urlaayaal markii jaa sheekada ku dheereey miribi anaga maanta waynu u dhigantaa jikana u tahay inoo soo dhaceeya yaa jikada squad keenna marka okay guys so jeey dibash oo shuka la saatan xulusna chef kuma leh ila waxaan ku maayay chef oo leh barnaamijka okay ayay waxaan ka imhalay aan maanta maxaa ku balansanayo yo I think butter chicken na suvinaa yo sakka sura ta bram ron kala kala marka bartay jiray school day bash ina sun ku sareen ay alka chef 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 saala good chef man saala wate ما تو حسن من قرني يا رجال ماكروني تشيز لا عدل ما تو على راس انيو ورانا فرايز وداز دل كده قال قال فرايز وينو يا foliid oo kul baxay ninkii faqa haya meeshaan oo kul baxay la ruuxaydo hadda alfiiro hamal dubay kan bartaa waxa la dayay allah iyo dhimiga wabiyada ee gibi briefiyo wallahi jannat aqr insama wani hooyo qeylo way ka dhamaatay anaga tala ma hayni caamaanta maro maxaa leedahay afur caam ha rajada ku fuu yahay saaxad adar afur horan waxaan wadna suxuur weeyo okay guys saw jeedna xagrabtay tii time walaashi ee yar way warda isee doow channel keenna en maanta horto ku kacsanahay because xiligaan ay soo kacay wiilasha jikada galay markay maqashay waxaan ku balansanayn maadaama ay tahay sheefad xaafad inay xogaa ii kala ficiso oo ma aragtay mudir dina ka dhiga rabay inuu ka dhigo laakiin ma aragtay mudir jikada wartu weeb goysi boqtaan anyways guys xarbayna en idin baro youtube channel ay leedahay en sa idin sheega en cuntooyinka iyo waxyaabaha karisa inkastoo aan kishidanahay mar cunto hadii loo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
marka aad iyo aad ugu faraxsan yahay inaad ku dhashay inaad ka mid tahay maanta waxaan leeyahay channel oo la dhaho Work Day Siri insha Allah linkii uu soo saaray ku arki doontaan channelkaasi wuxuu ku saabsan yahay cunto cunto karin siiba ramadaanka cuntooyin badan aad iyo aad badan ayaan soo geliyaa habeen kasta ayaan soo geliyaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad soo booqato channelkayga sida aragto waxyaabaha aan kariyo maanta maxaan isku joogaa hal maanta hadda bay channelkan waa leedahay Work Day maaxil la dhaho channelkaasna maxaa maxaa sameysaa channelkaasi okay channelkaasna waxaan dadka la wadaagaa fikradaha badan sida akhrinta waxaan la wadaagaa sida guriyaha u qurxin lahaydeen balkoniyashin sida u qurxin lahaydeen waxa kale oo la wadaagaa adiga waxyaalo badan vlogiyo badan family vlog xitaa waa la wadaagaa channelkaas Work Day Siri channelkiisana waxa uu kaliya waa cunto karin so markaas laba channel hoos ayaan soo dhigaynaa please subscribe saar meesha ay u cayayeen oo manka marka guys marka hadal maanta hadal ma rabin ku dheeraado ana tid haysta iyo afurkeen soo noqon doona fiirnayna maxaa soo gaganaa sagaal soo gal kaani aadina shaqada ma qabno waxa aad tidhi inuu maashi bal ah aadina tidhi la hayay aadina fire grey guys shaqaysto no may marwan ma adri ila marwan ila ila wala والله لابتن وسني على محل يتسام وقالت الوحن وطالنت أقول شتي انت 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 انا حتى والله انا قاعد انا قاعد انا قاعد oo walaantii waxaan waa arki jiray waligeed balaakiis jaanis waxa sameeyaan lahaa haddii aad si fiican inaad isku
Yeah.
دانيو chicken waa soo habaysay hadduro inuu dab dhac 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 ku siiyo war cunuga caadi u timiyo baashan di caaw laga hel abdul habeen walba wal soo dalbana hadii soo dalbadeen baa xumig dhiis سفرة حب تجمعنا تلم الشمل بعد غياب رمضان جانا وفرحنا أبو بعد غيابه أهلا رمضان غنوله شهر Yeah, we made it! Guys, I like my halloween. After 20 minutes, I'm like, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Woo! I'm going to go to the house. Yeah! Guys, energy like 5% of the battery. Sufrada hor fadhiisana hadda waxaan ku dhahay naftay insaana la tagna lahayn see you guys was markina ramadan kana wafrihna bu ba'd ghiyabu ahlan ramadan nulu shahr Okay guys, هديك هالمانجيك اللي قالوا والله ادري ايش ما اعرف ايش
حنون ما دريم يا سين. اوكي جايز انت فيديو كانوا كل بين حالي بيتجينا خير يو نمت قليلا بييييي.